السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواده من عصب ونسبة كرام عاو برنامج كاسو قادنة وحكو سابسن يهي عذرك أو قبتينك أما addiction هذا إنجليزي ومقعتر درنا ولي كل جنوا مقالنا قف أورهيسو ما أنت عاجزة هايو قحو مع بنساكي وعاجزة أما مضحى حنونايو شها إيجا ما قنت شها وباهنها so markii ay qofka dhahayso jirkeyga wax u baahan maskaxda qofka falaara siinayso oo dhahayso waxa madax ku xanuunayo because shaha ka maqan ama waxa uu caajisan tahay saak gaxo macabin sidoo kale marka ka hadalno cudurada oo sidoo kale marka ka hadalno khamriga iyo daroogada waxa waaye also kimia waaye waxyaabo oo chemicals ku jiro oo marka jirkeena markaan qaadano maskaxdeena falaara badan siinayaan oo excitement ama farxad ama nasasho ama raaxo waxayna siinayaan falaarena siinayaan marka qofkii wixii markuu u barto wuxuu u baahan yahay maalin kasta inuu gaarsiisnaado heerkaasito oo excitement ama farxad camal ama inuu qaboobsan yahay oo degan yahay camal so daroogada marka daroogooyin oo waxaa jiraan qofka markay qaadato sida khamriga iyo opiateska waxa la dhaho ama waxyaabaha oo ama painkillerska ama waxaan oo xanuunka hortagaan يعني كنينيال waxaa jiraan oo xanuunka tiraan xanuunka hortag ama loo qaato ma aha Tylenolka iyo ibuprofen laga hadlayo laakiin kuwa narkaariga ah laga hadlaya kuwaas camal waxa waaye jirkaaga oo baran karo waxay sameynayaan wax oo qofka waxay ka dhigayaan qof way dejinayaan qofka and then daawooyin oo waxa daroogayaal oo waxaa jiraan uppers la dhaho ama qofka kicinayaan oo energy iyo hurdada la-aan ku ridayaan oo qofkii rabta inay caawadhan inay baashaasho dan daroogooyin ay qaadato anyway marka qof kasta waxay daroogada u qaadato because sabab oo iyada ay ogtahay wax oo qof dadka dhan daroogada qaataan the same reason ma loo wada qaato qof kasta sabab ay u qaadataa qof waxay rabtaa inay mashaakil iyo problemyaal ay ku jiraan inay iloobaan marba inay ka fikiraan ama ay ka xasuustaan dad waxay u qaataan because fucooda qaadahooyo inay la qaataan ay rabaan dad waxay u qaataan because just inay waxaa suubiyaan camal inay fiiriyaan ay tijaabiyaan maxay noqon doonaan ama maxay la kala kulmayaan ay rabaan so qof kasta sabab ay u qaadataa dadka oo u qaadanayaan because masalan dhibaatooyin ay soo mareen inay iloobaan ay rabaan camal ama mushkilo ay ku jiraan inay ka fikirin ay rabaan taas dantooda taas waaye marka qofka waxay leedahay sabab ay u qaadato faa'iido ay ku tahay okay aan waxaan u qaadanayaa because aan rabaa inaan ku fikiro aabbahay oo hooyaday tumaya arki jira camal marabi markastana waa soo xasuustaa marka marabi inaa waxaa soo xasuustaan daroogada u qaataa ay ku leedahay so iyada faa'iidadiisa saas ugu jirto إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيس وحو كيري يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهم إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما آيات سيدة معنى هذا وحواي منو محمد ومركي كويديان على هاي أو خمر أي ميسر كوجس خمارك وحاتر هذا فيهما إثم كبير وحليهن ذنب بضن وما لباتوين بضن ومنافع للناس إيه فائدة وذاتك إذا أوجرته إثمهما أكبر من نفعهما لكن ذنب جوذا إيه دبعت ذوذا أكوين فائدة ذوذا مركا دبي محيطها مركا فائدة داس أما محيطها دبعتوين كاسيتو فائدة هرتو هدي لنا فائدة لك هذا سيدا هذا وجه هذا النقف كل هذا أوكي يعني فائدة جوجر تروجد أنا قات وحواي وحي لو سيه نبكي عن صومر أنه الماء هاي مرة بيننا نبكي سيتو كفكره أما نبكي أنا هذا كجرو أي لو سينيسا أما just ويخبوجينيسا أما هبيك مهردك ويهردسيني خفصيه وحكوا شيء جالسة so خوك أسف فائدة وجرته هدي ريسيرش كثير سيد إيدك علمي واحد هم هدي قادة جلاس أو واين خمرة كلنا نوع لك واين كيك هذا أو واين هذا قادة قلبي وفي عنتها وضني وفي عنتها ستاس نفعي جواه هدي لك اللي في لنا أو إثمك أما لبعتوينك إيمان كرته مد وين هرت وحواي قفك خمرة عبته وحبذا كعبته خمرة على كل كجرته وحيد جبيسة بيركة so waxa cirrhosis of the liver cause garaysa aan waa taqaana akid beerka waa loo dhintaa so qofkii oo beerkiisa gubto it's not like kila amal ma aha beerka oo lagu bedeli karo so most of the time dadku way u dhintaan waxa kale oo damage ay u cause garaynaysaa xididada maskaxda way dilaysaa
waxay khamriga waxay kaloo dilaysaa nervosaha oo qofkii dilaysaa waxay goosgareynaysaa wax oo laho dhikar dhiig qofka inuu kor u kaco goosgareynaysaa iyo wadna xanuun ama cudurada oo wadnaha gala waxaa qayb markii nimanka laga hadlayo in nimanka khamriga badan qaataan waxaa dhibaatooyin oo waxay la kulmi karaan inay practice garey waayaan ama exercise garey waayaan raganimadooda so dhinacaasiitay nimankana ka baabi'inaysa marka dhinaca caafimaadka taas waa dhinaca oo socialka markii laga hadlayo ama bii'ada ama dhibaatooyinka oo la kulmno waxa waaye qofkii khamriga cabto familkii dhibaato u keenaysa oo qofkii iyadoo khamraysanay imaanee familkii la dagaalaysa caruurtii hooyadii yani waxa waaye qof marka ma noqonayo qof oo lala hadli karo oo yani go-aan lala gaari karo just familka kama mid noqonayo because adduunyo kale ku maqan yahay markuu imaadana maskaxdiisa ma joogto markuu joogana waxay maskaxdi jirtaa intuu ka gormood aadi saacadii mala gaaro oo khamriga doonanayo ama daroogada whatever oo raadinayo so waxaa kaleeto dhici karto waxay koosgareynayaan violence guriga dhexdiisa inuu caruurtii iyo xaaskii iyo dadkii oo la dagaalo oo garaaco iyo mashaakil badan waxa ay dhici karta mashaakilka oo inaa la xiro askarta la isku waco la isdacweeyo waxaa dhacayso xadgudub dadka oo inay ku xadgudbaan dumarka islaameed iyo dad oo dadkoodii ahayn waxaa dhici karta dagaal inay galaan because way afkooda ma ilaashan karaan oo way daldalmayaan oo waxaa loo dirin ay galayaan hadhooti afkooda dhibaatooyin u keeni karaa car accidents baabuuray wadayaan iyagoo khamraysan markaasay shil galayaan ay dad dhameynayaan waxaa kale way aragtay ama og haddaa aragteen ama marmar waxaa jirta qof markay cabsan tahay waxaa ka dhumay qiyaastiisoo waxa way dhacdhacaysaa markay soconayso darbiyadii madax ku garaacay hadhow ma ogaan karaan hataa daqarkaasita intuu kasoo gaaray iyo maxaa ku dhacay marka waxa waaye dhibaatooyinka iyo faa'iidada markii la isku fiiriyo dhibaatooyinka aad iyo aad u badan aan sidaas darteed ilaahay oo soo quraankiisa wuxuu ku yiri la taqrabu salaat wa antum sakara soo ha u dhawaanina salaada idinkoo sakraanin because illa aku ogaatin waxa dhehaysiin because qof markay sakraan tahay maskaxdeeda isdhaafsiisan tahay waxyaabo badan ee dhehaysaa jirto oo way ka fikirin ama oo khalad way gafaysaa gaf badana qofka soo baxaya markii maskaxdeeda ismarsan tahay marka ilaahay wuu xarimeeyay oo wuxuu dhahay salaadan ha u dhawaanina idinkoo sukaara ah oo maskaxdiina tamaam ahayn qofka markii daroogada ama khamriga zaaid ooga qaadato heer oo waxay gaaraysaa dependency wax la dhaho dependency is waxaan ka hadlaynaba oo la dhaho qabadka qofka jirkiisa u baranayo waqtigii maalin markasta markii la gaaro everyday waqtigaas la gaaro inuu daroogadaas ama khamrigaas ay aadaa jirto wax kaleeto oo celin kara ma laha ilaa oo meeshiis ka gaaro waxaa sidee ku garan kartaa qofka inay waxaaneeto qabadkan ay qabto ama dependent ay ku tahay waxa waaye horta wax craving la dhahaa jiro craving waxa waaye qofka waba qabanaysaa way baahanaysaa waqtigii markii la gaaro way tawaysaa sida gaxwada u tawada camal ee qofka khamriga u tawayay ama daroogada u tawaysaa waxay bilaabay markii inay raadiso inay ku fikirto inay you know hadda teenager yahay camal okay soo ku baxsan karaa soo ku baxaasa usoo qaata daroogada okay you know هو إنبحذا أبا مجيفته وحساس عمل هيك وفكرايا so craving kaas waay midda kale waxaa jirta waxa loss of control dhaho loss of control waxa waaye markii oo la gaaro markii ay baxsadaan qofkaas ay baxsatay ee aad baarkii iyo meeshii wax ku cabaysay dhalo ama labo kuma filnaanayso waa inuu maanta dhan iska wadaa 2 3 4 5 mis control ma laha ma awoodo inuu dhaho okay laba waa cabay inaan baxa waay bas ama ina you know halaas caawa ku egtahay ma uu ku sii wadaa so control ma laha ma control karo wax oo physical dependence la dhahaa jirto qofka jirkiisa u baahan ah so marka maskaxdii kaligeed way ka baxday marka jirkii xanuunsanayo qofka because geedii u baahan yahay daroogadii ama khamrigii u baahan yahay so qofka khamriga bizaat waxa dareemaysaa inay gacanteeda gariiraysa markii oo khamriga oo ka bixraba ama ay u baahan tahay waxa dareemay inay dhididaan anxiety walwal iyo waxa ay ka dhan wax qof cabsihaysa camal ay u gariirayaan marmar waxaa qabahaysa wax oo nausea laho which is like lalaba camal qaras camal inay kharasiisan yihiin camal and then wax oo tolerance la dhahaa jiro adkaysigoodana kor u kaca so qofka haddii ay cabi jirtay masalan hal dhalo ama 2 dhalo si ay u relax garaysa ama u qaboodo waxay u baahanaysaa 3 ama 4 aan maalinba maalinta ka dambeyso
tolerance kor u soo kacaa so inay qofka si badisa waaye si oo ay u gaarto heerkii oo just relax yareedihiisi so taas waxay ahayd calaamadaha lagu garto qofka oo dependency qabta ama waxa qabto qabitinka ama qofka uu qabanayo daroogada ama khamriga treatment haddii la dhaho maxaa lagu daaweyn karaa qofkan eto waxaa jirto daawooyin kala duwanaa jiraan so daawooyin oo waxaa jiraan daktarka ku qori karaayo oo ana abuse camal la dhaho oo yani oo ku caawinayso inaa cravingkaaseyto inaadan tawin ay ka caawinaysaa dhinacaaseeto so daktarkaaga kala tashan kartaa waxaa jiro qofkii oo زائد tahay oo wax badan khamriga qaadanaya oo hadda heer oo waxa gaaray inay qabato jirkiisa hata xanuun soo gaaraya hadii oo khamriga oo helin saacadii oo heli jiray then waxa waay qofkaasi inay isbitaal isgeyso ee dhahdo hadii daawacsan tahay inay iska gooso inay dhahdo okay haliga daaweeyo marka detox waxa lagu soo binaa rehab la gelina detox which is like basically cleaning camal way safeen camal way macnaheeda so marka detoxigaasito waxa waay meel oo daktaryaal joogaan qofku waa la ilaalinaa daawooyin oo waxaa la siinaa because qofka oo khamriga korkiisa u barto ma iska goon karto kaligiis haddii iska goos haddii dhahdo okay 10 sano khamri soo cabay maanta iska joojinaya ma cabayi nafteeda qofka khatar galayso because daqtigeeda kacay dhikarka dhiiga ku kacaya dhiiga markuu ku kaco waxa dhici karta inuu stroke ku dhaco ama wadnaha istaaga ee qofka dhimato marka ma daktaryaalka ma dhahaan qofka oo khamriga iska jooji kaliga maaha hadiiba aad heerkaas gaarsiisan tahay inaa rehab tagtid ama detox facility tagtid waaye oo lagu ilaaliyo lagu controlo waxay ku siinayaan daawooyin oo ku caawinayaan inuu dhiigaaga kor u kicin camal in anxiety-gaaga ee badanin si tartiib ah oo daawada sunta korkaaga ooga baxdo so taas detox waaye always daktarkaaga inaa kala tashadid waaye ama kaarka caafimaadka gadaal number oo waxaa jira substance abuse ku qoran number ku qoran numberkaas wacaysa waxay ku sheegayaan meelaha oo magaaladaada lagu daaweeyo ama detox ama rehab lagu sameeyo طبعا counseling qofkii inay raadsato waaye counseling yani la taliyaalka ama dadka oo therapist-ga la dhaho inaa la hadashid oo يعني ogaatid waay horta aad maxaa khamriga u cabtaa ama maxaa daroogada u qaadataa maxaa waay dhibka oo aad duugaysid aad qarinaysid oo la dilgaree laadahay marka dhibaatadaas inaa waxyaa lagu faaga waayo oo lagu soo bixiyo waxay tahay andan laga hadla maxaa ka qaban kartaa markaas yani si oo markasta dhibaatadaas ay soo noqoto si aadan ugu cararin baarkii oo khamro u cabin si aad hoos ugu riixdid so counselors taas ay kugu anfacayaan ay kugu faa'iideyn karaan and then waxa support groups la dhahaa jiro support groups sida oo alcohol anonymous ka ama ee dadka ugu wacaan yani waxa waaye group of people dad koox oo kulligood waxa waaye mushkilad oo khamriga qabaan and way ka wada hadlayaan like maybe dad baa linkas tagaana jiraan just waxa waaye it gives them help waxay ku caawintaa inay arkaan dad kale oo dhibaatadooda camal qabaan si ay u dareemaan inay kaligood ahayn dadka oo dhibkaan qabaan oo dad badan ee dhibkaasiita qabaan and then waxa waaye way iscaawinayaan marka qof oo waxaa jirta sponsor la dhaho oo ku caawinaysa haddii masalan haddii craving oo ku imaada craving waa ka hadan haddii aad tawdid camal qof aa wacaysid oo dhehaysid hey qof yo saasan dareensanahay maxaan qabtaa and then qofka maybe inay ku caawinto waxyaabo kala duwan aa samey kartid si aadan baarkii ugu cararin so marka waxaa cudurada oo markii laga hadlayo qabitiinka ama khamrada iyo daroogada iyo waxyaabo badan horta ee noqon karaan sida qamaarka oo kale mawduuc aad iyo aad u weyn waaye wax oo horta hal habeen lagu dhameyn kara ma aha habeene badan oo qaadan kara kaligiis inaa laga hadlo ba hadda basically warkii oo kooban waaye kaas and I tried inaa soo koobo qabitiinka taasoo ahay horta waxaana waayo maskax cudurada oo maskaxda ka mid tahay cudurada oo dadka oo qabitiinka ku dhaco ama addictionka oo ku dhaco cudurada maskaxda ay ka mid yihiin so marka dadka qaarkood iyo koo rabaan qof rabta malaha nafteeda inay dhaawacda ama dhib u geysato laakiin cudurkooda ka tan badan marka qofkaasi inaa waxaana way fiican tahay la ogaada dad inay cudur tahay oo edeb dara leh ee ahayn I mean yes dad qaarkood way jirtaa oo xataa haddii edeb dara laakiin ku bilaabeen qofka waxaa markii oo jirkiisa u barto then it's wax gacantood waa ka bax tala faray ka baxda markaasi tacamal so it becomes an addiction jiray noqotay aan markaas caawinaad u baahan yihiin
وكاسا وانتاس إيو عابو وحن كهذا نخبتينكا إن شاء الله وخميس تصو سعطو موضوع كلا سو قادن دونا ومهد سنتين and ونس وذكرام